وهبال إن قبوجة ترد بدن إياه لبعد الراب كأت كجيرته جوري الدبقة أما جوري السرقة أما جوري الجنكت بعوينه بس هل كان دولت كمجالات مقدسه جرهان حافظة ويدو كم كلام شرته وحاكو سجن dad iyagu roobku uu ku dul bilowdo una ku dul dhamaado isla markaana dhaxantuna ay u sii dheer tahay ma haystaan meel ay dugaashadaan waa barakacayaal saacadihii la soo dhaafay ama maalmihii la soo dhaafay ka soo barakacay gobolada Bay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose intii aynu ku sugneen kaamkan kala mashorto waxa aragnay dad iyagu markaas cusub oo ka soo barakacay gobolada isla markaana soo gaarayay halkan alaabahoodii ayaa goobta yaala cid waliba wax qof waliba wuxuu qoys waliba wuxuu haystaa alaabihii uu hore u soo qaatay ama labada shay ee hore u soo qaatay isaga oo halkan yimid isla markaana soo maceen biday caruurta ay wataan dadkani ka soo barakacay abaaraha ayaa u nugul xanuunada kala duwan ma aha kuwa u adkeysan kara xaaladda ay ku sugan yihiin ma haystaan cunto oo waxa nooli u ah wax yar oo ay iska soo aruuriyaan dadka deegaanka waxa ay dalbanayaan gargaar bani aadannimo waxaa ka soo barkacay magaalada gobolka Shabeellaha Hoose cawada laba ah oo naq Muqdisho oo baranayno waxaan soo barkacay baahi daraadeeda walaalaheen aan ku dhax jirnaa musluuno habeen waaqadeen habeen raashin ah cunayni inta iman ilaa hada waqti hadda waxa u baahanahay si dhaqsi oo degdeg badan inaan soo gaaro gaaji baahi bir naga siisi habeen qabowga iyo roob rafaadka iyo waxaas dhan يا وها أصلاً أنا سيد نقص بدأ أنا نقصه جارانك إن شاء الله أنا وحنك صو بركة عني إيدو جودو إلى كرتواري ملايلي مكويتي مسان كصو بركة عني لبعض هو حن صو بحني معناها بيرلين هني دترب بيرلين بيرن تعب هني مركب بيرهي أوارثان كصو بحني المهاين حباك لما بيركض لما ذا بحكي لما ذا بيركض هذا وصورني وحن صورني للجرجارو أن وأسأرسني أن أساسا أوكين مجال دت مرتا يعني سدح هبين كان سدح أيام بريو هنا دتك يعني جديال كويل أراشين وكركريو ينسيه هاي أسيك سدا وإحنا نسيه ما ملأ بريا ملأ عبدي لحن روبا ندليه هاي ساسا حالدا أيتهاي بيرتي أوار أنا صخبتي نبكاسا أنت وماني وحسنينا يعني نلل إن نلل نلسوجارو يعني سيدك دك نلسوجارو هاي ده إن دك إنه يسوجارنو إن عابيانو إن شاء الله إنه جانسيان magaceey waa Khadiija Sharaafiyo Haaj meeshan waxa ay keen baah iyo dhibaato dib oo naga xiriirta uriyaan dhibaato hoolahii waa naga dhamaadeen kaliya biiku waan hoobku waa naga yaraad badarku naga aan abuuran waa naga injigay baah iyo dhibaato meeshan keenay walaalahayna ku soo wardoonay inaanu kaalmeeyaan waxa saano inaad meesha waatada baahda iyo dadka beeraleyda ahayn badarku naga amuuran waa naga enjeg bii la'aan roob la'aan hoolahii waa naga dhamaadeen wax ay unayaan mala ooskii meel dheeraan ku soo jariheena oo la heleeyeen dhibaatadaas aan keentay meesha walaalahayna ku soo wardoognay inana nala soo gaaro nolosheena unay aruurteeno uriyaan ma naga xariiro waaba dhamaashi rabnaaba isaan meel aan ku hooyana mala dhahan iyo waxaasana dhameey dhibaatadaas aan u soo gaarno walaalahayna إننا كالميان تاسعوا إيمان ميشان خديجة وهويني لح عرورة هيسته وأمل عنقي ومش أي كل جرتها أي وضعتها إن رابك يصيدوا كله دحنتها أي كوب باللوضة كنا دمادا إن بالخديجة يورن قولك شوالها سبحان صبرك أصباح يدوات يقهر وحنوك سوق دوم باور مش أو أنت شلمبوت لو سوق قرن دحضان waxaa joogna meel walaalaheyna waxaan oo baahanaa in degdeg ahaan nagu soo gaaro oo noo nooleey mid kamid ah dadka deegaanka ee ku soo dhaweeyay goobta bannaan oo ay joogan ayaa sheegay in ay ka badan tahay daboolida baahidooda inta ay awoodaan dadkan waxay ka soo barakaceen Iidow Guudow Makoydumis iyo Kurtuwaari waxayna soo gaareen habeen saddexaadkii dadkan iyagoo habqan ahaan meelahan ka qabanay waa fariisinay meelaan dejinay wixii tabarteenana waa u qabanaynaa dadkaanu marka waxaan rabnaa in la soo gaaro santarka kala mashorto weedo waan deganaynaa waxaan u baahannahay intaan ka badan ma hayn karo marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah loo soo gaaro hay'adaha maxalliga sida hay'adaha waaweynka iyo kuwa oo kuwa barafadka ah inay degdeg dadkan u soo gaaraan aan ka codsanaynaa maamulka degmada waxaan ka codsanaynaa in dadkan degdeg loo soo gaaro Zakariya Ahmed Muuse TV Shabeelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 60 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada $1 waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha